محمود ورسما جامع عفيان كوريم بدعتوية دا جمهورية دا سوماري لان آنا سياسي حلال كلا دوان كسو قبتي حكومة دي كلا دنبيية جمهورية دا سوماري لان وشير جرائد كو قبتي مقالة دا هرقيسي عاسمة دا سوماري لان وحاوكاقا هاللي قدوبة كلا دوان وحانو اقو هرين كتشوابي هذا لكا سو يري مسؤولين تحيس بيقا معارض كا وطني بسم الله الرحمن الرحيم أدباد ما حسنتي خادر قولي واندو هاي وحان دوني ان كالو سفر اي مقالة برعوكو تغيين مسؤولين تسر سري حيس بيقا معارض كا وطني haddaan ku horeeyo arinta ururada furista ururada siyaasada Soomaaliland waa dal dimuqraadi ah oo qaatay nidaamka asxaabta badan 2002 ayaa siyaasadda loo dhigay xisbiga qaran baa soo baxay urur badan baa ku tartamay waxaynu qaadanay in 10kii sanaba hal mar la furo ururada siyaasada ayna saddex ka mid ah xisbiga qaran noqdaan si chance loo siiyo siyaasiyinta dalka iyo cid kasta oo damac kale inay u tartanto doorashooyinka madaxtooyada ama ay madaxweyne noqoto sida la jigeed een xeerkii iyo shuruucdii iyo dastuurkii aynu soo dhiganay muddadaas dhowr soddonka sano dalkeena lagu dabaqay oo lagu maamulayay 2012kii ayay gaadhay 10kii sano buuxsantay xukuumadii Axmed Siilaayo ee waqtiga talada dalka haysay way aqbashay oo way fulisay shuruucdii xeerkii dalka wayna furtay ururadii xisbiga xaqiiqii talada dalka hayay kulmiye urur siyaasadeed buu xilliga noqday tartankii buu galay xisbiga qaran buu ku soo noqday een saddex xisbi qaran baa jiray u cid iyo kulmiye iyo udub saddexduba ugu gaansameen shuruucdii dalka xisbiga qaranna waxa noqday urur een xisbiga wadani oo markaa urur siyaasadeed ahaa maanta markii la yiri 2022 baynu gaarnay oo ururadii baa la furaya shalay buu xisbiga wadani urur noqday oo xisbi ku noqday furitaankii ururada la furay oo ka mid noqday xisbiyadii qaranka ee soo baxay 10 sano ayuu gaaray 10 sano uu jiraa maanta markii mar kale in fursadiina la bixiyo xeerkiina la fuliyo shuruucdii dalkana la ilaaliyo ay la gaaray inuu ka qayliyo oo yiraahdo lama furaayo waa ayaan darawayn Soomaalidu waxay tiraahdaa marka weelaa la helo ayaa looda la maala waxaan leeyahay xisbiga wadani wixii aad shalay xisbiga ku noqotay ayaa maantana rag kale doonayaan inay iyaguna xisbiga ku noqdaan haddaad awood iyo taageerayaal leedahay waa inaad u halgantaa oo aad u hawgashaa sidii aad u noqon lahayd xisbi mar kale soo noqda maama baa tiraahda hashula caaragtii la gamoogtay haduu idin laaco kursiga madaxtooyadu iyo tartanka madaxweynaha quri dee waxba ka horreeyo laag baa ka horreeya laag ka horreeya waxa weeyaan xeerkii aynu dhiganay xeerarkii aynu qoranay waxay jideenayaan oo sheegayaan in marka liisanka ururada xisbiyadu uu dhaco 6 bilood ka hor in la diwaan geliyo oo la furo ururada siyaasada waa shalay wixii aynu ku heshiinay waa shalay wixii aad ku noqotay xisbiga qaran maantana tiyuun baa furan tiyuba ku taala haddii diyaar tahay oo doonayso inaad doorasho gasho soo jideeyso xisbinimadaada ururnimadana aqbal xisbi inaad soo noqotana doon marka dabadeedna u tartan doorashada madaxtooyada waxa la yiraahdaa een ishow joog maghrib ba ka horeeyay waxaan leeyahay doorashada madaxtooyada ku riyoonaysan waxa ka horeysa furitsi ururada madaxweynuhu ku maadsan yahay ee shuruucda dalka in la ilaaliyo waa wixii loo doortay madaxweyne Muuse Biixi maanta een aga jugleyn iyo cabsi gelin midna nin ka baqaya iyo nin ay qabanayso midna maaha sababtoo ah cod shacabi ayuu ku yimi een taageero cudud leena uu haystaa ti ayuu maantana haystaa oo uu doorashada haduu doonana ku gelaya haduu ka tanaasulana sharaf uu kaga tagaya een doorashooyinku waa waxaynu dalkan u sameysanay Soomaaliland hal madaxweyne leedahay hal dowladna way leedahay shan madaxweyne isbedelay saddex baa doorasho cod iyo qofa ku yimi een wadada ay ku soo qaan gaadhay ee qaranka gaamuray ku noqotay ayay ku jiraysaa Hanjabaad iyo House Beena iyo Handadaad midna madaxweynaha qaranka iyo dalkan mana cabsi gelinayso loogana biqimaayo cid kasta oo isku dayda inay sharciga baalmarto oo ay majaraha ka baydhana dalku shuruuc buu leeyahay lugta hadii jeeniga la dhaafiyo way jabtaa ninkastoo damca inuu sharciga ka tallaabsado awood iyo sharci baa lagu dabaqayaa Soomaaliland taariikha badan bay soo martay waxa maqraati ma doona xilli xilliyada kamida niman waaweyn oo siyaasiyiina ayaa waxay yiraahdeen iyadoo aanay jirin nidaamkii furista ururadu urur baanu samaysanayna dee maxamed xaashiye gaboosey baa kamid ah dowladii daahriyaala dalka ka talinaysay een warka daayay baa la yiri oo sharciga u hoggaansama oo suuga xilliga ururada iyo xisbiyada la furayo way ka dhigaadeen dee jeelkii ma dheera uu dhisan yahay sharcigiina uu joogaa ninka maanta timid lamid la yimaada ee sharciga ka dhigaadeega ee waxaan la aqbalay ninkeena waxaan leeyahay jeelkii Mandheerena uu dhisan yahay bisha shanaad markii la gaaro ee diiwaangelinta ururadu bilaabantana cidii ka dhiga adeegta meel sharciga
يرجعيس أو جلسي سبعة شرطة هل كي باينوس ما يسن أما ديرو ديار جروبة أو شرعي عنو تشيلي نادها أما ترتنيو دورشو ديار جروبة تاجرياشين أو رصدة أو إن سيدا حسب وصول نقول الله هذين مردم به وديار جروبة دين على كلام محمود ورسام الشامع أي سفر كمسؤولين تحسب كمعارض كي وطن يكون تجن قبل كتقدر كتير ما مي أي أنترس يا صديق وحنوش يجي إن حل جني قبل كتقدر يكتشرتو حالات أبارد وبحسن استمر كاس نبلشة قبل كتقدر أنا أبهرني إن لولتقو أورلس يا صديق دين على كلام وحوك هذي وقت حالات كم تحولها تمريض الصومالي لأنه وش يجي إن مركب ودم يستو وقت جيسة وحقولي هي إن لوكر waxaan kale waan halkan ka xusayaa waan aad uga xumahay waan ayaan darawayn ku tilmaamaya in maalintii shalay ahaa ay masuuliyiinta xisbiga wadani safar ay ku tageen magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer sidaynu ka wada dhirigsanahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waliba gobolada Bariga waxa ka jirta abaar baahsan oo ballaaran oo ay ugu daran tahay gobolka Togdheer dadkii abaaraha la tabaaleysna ee la tacaalayay duruufaha adag in loola togo damaashaad turbaniye de baldeg waayeen darween Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkaad kabiisa kabaha ka tolanay kabiisa leega waxa maqraatay oo muuqatay masuuliyiinta xisbiga wadani dalka ay doonayaan inay hoggaamiyaan iyo dadkii doorashada ka doonayaan iyagoo diifaysan oo abaar la daala dhacaya oo baahan gargaar iyo taakulayn la gaarsiiyo inay ula tagaan dabaaldeg iyo faan iyo durbaan waxa weeyaan waxay muujinaysaa waxa ay yihiin iyo halka ay ka toogan ummadooda iyo dalkooda waxaan leeyahay ummadaas waxa u baahan tahay taakulo waxa u baahan tahay cid gacan ka geysata xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku hawlan tahay sidii ay dadka gacan u siin lahayd waxa jira dalalka jaarkeena dad badan oo ka soo qaxay oo abaar u yana yimi kuwaasina taageeray soo dhawayn bay uga baahayeen waxaan leeyahay shacabka Burco de maanta intaan laba gaarin meelba oo la isgaarinin ninkii idin la yimid durbaanku waa ninkii doonaya inuu dalka hoggaamiyo waa ragga doonaya inay doorashada dalka galaan uma kala sukeyso oo uma kala qorna oo uma kala qiimeysna war muxuu dalkiinu ku sugan yahay waxa weeyaan kursigan iyo damacooda ayuunbay u meeldeeyaan danna kama laha damiirkooduna dadkoodii ma tusayo xaaladda ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay kugu doorteen dalkeen masuuliyadda dalku adiga ku saaran tahay cid kasta oo sharciga ka hortimaada waan ku garab taaganahay gacan baan kugu siinaynaa in sharciga lagu daboqo oo sharciga ee wax lagaga qabto cidii wax sharciga dhaafsiisan wada ee keenaysa waxay la mid tahay cadawga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waa cid duulimaan oo duulimaad doonaysa waxaan leeyahay saaxiibaday haddaydan doorashada diyaar u ahayn oo tartanka diyaar u ahayn de chance-ka niman kale CEO iska nasta nasashaydin mudantiine oo dukaama furta siyaasi maxamuud warsame chama waxa uu sheegay oo kale isagoo la hadlaya xisbiyada mucaaridka ee Soomaaliland in ay ilaaliyaan sharciyada wadanka u yaala waxana hadaladiisi kamid ahaa mudane maxamuud warsame chama xisbiyada mucaaridka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka dhawaajinayeen hadal kala duwan oo ay ku durayaan xukuumadda kuwaas oo sheegayaan in mudaxiladka madaxweynaha kale ay kaga hadliyeen arintaas oo aragta Ruti arintaasi arin la yaab leh weeye shacabka Soomaaliland aad bay uga la yaabeen aniguna aad baan u la yaabay waxa weeyaan gudoomiyaha xisbiyada mucaaradka ay sharci bay xisbiga ku yihiin sharci bay gudoomiyaal ku yihiin madaxweynuhu sharci iyo doorasho cad ayuu madaxweynaha dalka ku yahay mudaxiladkiisa uu ku jiraa hal sano u dhamaaday muddo kordhin buu xaq u leeyahay haddii duruuf timaado doorashada inuu dib u tartamo uu xaq u leeyahay inay maanta iyadoo mudaxiladkiisu ku jiro ay ka hadlaan oo ku celceliyaan madaxweynuhu aqoonsan mayno iyo dalku madaxweynayaal buu yeelanaya waxaan leeyahay waa beentiin iska hadlow inay igaare ninka waxaa ka hadlaya baan leenahay waa madaxweyne adigana madaxweynuhu ku yahay dalkana madaxweynuhu ku yahay wixii meel ka dhacaya deel qaafana sharciga ayaa u ogolaanaya inuu awood wax kaga qabto sharciga ayaana laydin marinaya haddii hadallada bulshada ka deen weydaana cawaaqib xumada ka timaada cidna idin la qaybsan mayse idinka ayaa isku qoomayn doona waa khadar maxamed maxamuud khadar qulle iyo sawir qaade cabdi umar jibriil telefishin qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa